madaxweyne kuma filnaan dhaqaalihii miisaaniyad ahaan loo qorsheeyey oo keliya waxaan raacay lacag badan oo ku baxday hawlo aan qorshaysnayn oo aan lacagaysnayn xilligii aan qorsheynta samaynaynay. Hawlaha dheeraadka oo soo kordhay marxaladda labaad waa howlaha madaxweyne maanta lacagtooda ay nagu leedahay shirkadda Kibaarko oo aan filayno inaad garoonka ku dhex dhiibi doontid. Mudane madaxweyne, howlaha aan qorshaysnayn oo na raacay maadaama aanan khibrad aanu lahayn, isla markaasna aanan horey u dhisan garoon, garoommadana ay dhiseen dowlado iyo shirkado waaweyn, waxaa ka mid ahaa markii ugu horreysay oo aan VIP-da dhammaystirnay, markii ugu horreysay oo aan fiildiga dhammaystirnay, injineeradii waxay nagu yidhaahdeen waxaa loo baahan yahay inaad dushiisa ka dhigtaan shub, aad ka dhigtaan si roogu u qabsado iyo kooladuba ay u qabsadaan, taasoo markeedii hore noo ahayd jay la kabisay. Sidoo kale mudane madaxweyne, waxaan maanta soo bandhigaynaa ma magacaabi karo guud ahaan, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shirkadda Kibaarko. Shirkadda Kibaarko oo haddaanan helin ayaad kaan lahayd in garoonka Cawaalo uu dhismo. Waxay noogu deeqeen dhaqaale, waxay noo hibeeyeen qalabkoodii, waxay naga aqbaleen in annagu aan dhaqaale haysan ay nagula shaqeeyaan garoonka, nala dhammaystiraan, dayntoodana ay laba sano naga sugaan. Laakiin markii isagoo cagaaran galabta la furaayo jeebka loogu shubo lacagtooda. Mudane madaxweyne, waxaan si gaara rabaa inaan ugu mahad celiyo Axmed Baabur Raqiis oo ah mulkiilaha shirkadda Kibaarko oo keligiis qalabka ka sakow $50,000 noogu deeqay in garoonka lagu daro. Ugu dambayntii mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa Kibaarka maadaama ay dul qaadatay wax badan ay noo samaysay inaad galabta ka farxin doontid. Waxaan insha allah aqbalnay oo bixinaynaa lacagta ku dhiban garoonka oo shirkadda Kibaarko oo runtii ah shirkadaha waddaniga ah ee aanan ku koobsan inay ribix sameeyaan ee qayb weyn ka qaata horumarinta dalka, mashaariic fara badanna dhisay, contribution muuqdana ka qayb qaatay. Waxaan rajaynayaa insha allah way ku fiicnayd sidii Caasho sheegtay maanta inaan halka ugu dhiibno, laakiin insha allah daynta dowladdu murmar waa la sulugaa, laakiin tan si gaar aan u bixin doonnaa haddii la xidho.